dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ka hor cadaysay isla markaana ka dalbatay taageero loo muujiyo maamulka laga sameeyey magaalada laascaanood ee sc khaatumo safiirka soomaaliya ee qaramada midoobay abuukar cismaan baalle oo warbixin ka jeediyey kulanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen cunaqabataynta hubka ee saaran soomaaliya iyo xaaladda deegaanada gobolka sool denjira abuukar baale ayaa ugu horreyn golaha ammaanka ee qaramada midoobay ugu baaqay in soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran muddada dheer isagoona tusaale usoo qaatay in dalku uu sameeyey isbedelo iyo horumar la taaban karo qorshaha soomaaliya waxaa taageeray dowlado badan balse weli si rasmi ah loogama qaadin cunuqabataynta hubka ee saaran dalkan dhaca bariga qaaradda afrika wuxuu sidoo kale safiirka dowladda soomaaliya ee qaramada midoobay uu kulankaas ka sheegay in xaalad daganaansha ah ay ka jirto magaalada laascaanood ee gobolka sool isagoo e xusay intaasi ay ku timid dadaalada dheeraadka ee ay sameeyeen maamulka s c khaatumo waa sida uu hadalka u dhigaye abuukar baale wuxuu soo dhoweeyey aqoonsiga dowladda federaalk ah ee dhismaha maamulka kumeel gaarka ah e heese sii khaatumo isagoona ku booriyay qaramada midoobay iyo saaxiibada caalamka inay taageeraan horumarka si loo waafajiyo siyaasadda dowladda federaalk ah ee soomaaliya waa sida uu hadalka u dhigay arrintan ayaan la ogeyn waxaa soo dedejiyay wakhti xaadirkan iyadoo horey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkaah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo arrinta laascaanood iyo gobolka sool ugu tilmaamay mid u taalla somalilan iyo inay xalliyaan iyagu dhexdooda balse go-aanka cusub ee dowladda federaalkah ee soomaaliya ayaan la ogeyn sababaha ka dambeeyaa isla markaana soo dadejiyey wakhti xaadirkan ilaa heer ay gaadhay in golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay taageero uga raadiso maamulka laga sameeyey laas caanood marka la eego shuruucda caalamiga laascaanood waxay ku taallaa gudaha somalilan iyadoo la raacayo xuduudaha uu sameeyey gumaystuhu kuwaas oo ka jira guud ahaan caalamka ee isbedelada ka socda gobolka geeska afrika ayaa loo tirinayaa inay saacad walba arrimo badan beddeli karaan يدو من سن يهي إن هرغيسا أي كقابسي تلابو ينبضن أو أي كدفاع عن لهيد حدوده هيدا دان دولة دا فدرال كاه سوماليا قرامة دا مدو بي وحاو غدن بين رجوان إن دادال ودا أي سوماليا وغو قد بيسو خطر تال شباب إسلام أركان أي دوان غلي دون تنبض يبروا قوار خدر هيبه ورور كتلافيشن كساب ما شاء الله سودو هذا la jaanqaad shirkadda telesom maxmid waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa bilifteeda intuu soo gudlanaayo hadalbagam hagarle ii ku isticmaal social midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmid soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqodlanagala s